waxay muujiyeen in shacabka ay banaanka ku taagan yihiin nimankan cadowga qabaarishta sida la isaga dhicin lahaa garab istaagna ay u muujiyeen ciidamada guusha qaranka inoo soo hoyo runtii galabtii in ay yiraahdaan reer Boondheere hambalyo guusha ciidanka qaranka wax sahlan maahan shabaab haddaad ogeedeen shacabkoo ka dhudhuumanaya ama shacabkoo ka cabsan jiray maanta reer Boondheere waxay leeyihiin shabaab wax la dhaho ma jiro shabaab waxaa ka weyn cududda iyo awoodda shacabka reer Boondheere waa mahadsantiin sunnada galabta ay meeshaan ka fareen reer Boondheere waxaan rajaynaynaa degmooyinka kalen inay qaadan doonaan ay ku dayan doonaan wax la yidhaahdo shabaab inay jirin gobolkoodu dhacay waqtigooduna sii dhammaaday reer Boondheerena ay biyo raaciyeen mar kale waxaan rabaa inaan hambalyo diiran halkan hawada uga mariyo guud ahaan xoogga ciidanka qaranka soomaaliyeed gaar ahaan guutooyinka cali bin abi daalib iyo qaalib bin waliid kuwaasoo dib u xoreynta kuwa wada deegaanada iyo gulafta yar ay ku hayaan qooxaha qawaarijta ee horarka ah shacabka u diiday hoyidka iyo hayaadkaba waxaan leenaa waa mahadsantihiin ciidamada qaranka guusha aad ka soo hoydeen ee ugu dambeysay degmada qadiimiga ahayd 15 sano ay ku naaloonaayeen inaad tidhaahdaan shabaab beentiin waaye shacabka ma sii dul saarnaan kartaan waa mahadsanyihiin ciidamada qaranka reer Boondheerena inay xafladan ku weyneeyaan ay nagu yidhaahdaan waxaan u dabaaldegaynaa garab istaagaynaa guusha ay soo hoyeen ciidanka qaranka ayaguna inayna xasuusiyaan waa ku mahadsan yihiin shacabweynaha reer Boondheere guddoonkooda iyo guud ahaan gobolka maamulka gobolka Banaadir waxaan leenahay sunno fiicana jiyeyseen annagu haddaan nahay xukuumadda dan qaranne sidaad ogtihiin tiirka koowaad ee xukuumadda waa dib u xoreynta iyo sugidda amniga dalka tiirkaasaan naga go'an kaasaan hadduu la yaraada ku shaqayn doonaa ilaa aan ka hubinno shabaabka ugu dambeeyo soomaaliya in laga ciribtiro kan ugu dambeeya la dilo hadday soo dhiibaanna la yiraahdo nolol iyo hooy ka fiican wixii ay ku qaldeen dhallinyarada inaan siino annagu haddaan nahay wasaaraddii dhallinyarada waxaan aad mar kale aan rabnaa inaan baaq halkan uga dirno dhallinyarada la qalday kooxdaas qawaarijta magaca dhallinyarada magaca diinta magaca soomaalida magaca islaamka suurad xumaynayo inaan dhahno waa beentood waxay hayaan diin maahan diintu saxda waxay idinka jirtaa dowladnimada iyo nabadda iyo dhaqanka suuban ayay diinta saxda jirtaa shabaabka kuwa la joogo waxaan leenahay ka soo baxa dowladdiina dadkiina isku soo dhiiba kuwa ku harana ee diidana waxaan leenahay waxaa idinku filan guul maxay tahay ciidankan xoogga qaranka insha allah idin soo cagmarin doona sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu ilaah yiraahdo waxaa inoo ballan ah shabaabo dalkan laga xurey waxaa inoo ballan ah shabaabo dalkan iyo qawaarij laga waayo amni ah inta yaroo dhimane ee magaalada ku soo farcatana waxaa ku filanba dadka shacabka reer gobolka Banaadir ee ugu horeeyaan ee reer Boondheere galabta yiraahday shabaab gobolka Banaadir ma ku soo dhuuman karo ugu dambeyn waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyo hambalyada kadib kooxaha yare danaha siyaasadda ka fiirinayo ama ragga siyaasiyiinta isu sheegaya ee ka raadinayo mataqaanaa waxa yaro oo ama furimaha ka dhaca ma ciidamadu markay dagaal sidiisa marka lagu jiraba sidiisa wuxuu yahay dagaalka guul ama geeri shabaabkii 5 sano ka hor magaaladan maxay toole canshuuraha ka qaadanaya shabaabka 5 sano ka hor degmooyinkan sidee raba ka sameynaya furimo u ahayd sida la sheegay kilomitir 4 iyo liido ay furin u ahayd maanta 500 iyo 600 kilomitir in lagula dagaalo taasaba wax weyn ah maanta shabaabku ciidamadu waxa ay ku soo qaadayaan iyo duulaanadu waxay ku soo qaadi jireen shacabka gobolka Banaadir marka waxaan rabnaa ciidamadeena inaan niraan mar kale aad aad u mahadsantihiin nabadda iyo amniga ay ku jirta caasimadan idinka horseed u ah halkaas ka sii wada annaguna duco iyo bogaadin iyo garab istaag ayaan idinla garab taaganaa ugu dambeyn reer Boondheere waliba sunnada aad jeeseen waxaan rajaynaynaa 17 degmo iyo 3 deegaanba inaad ku hogaamin doontaan ay ayaguna raaci doonaan waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu guuleysta reer Boondheere